إبراهيم والسلامة دمانتين إبراهيم إسماعيل مصطفى كلهم والسلامة انتهين السلام عليكم مر والبوء الجوكتين ومن نما قرن لانت هذه ترنا أمر لبعض يا مرت الدحاب بإذن الله السلام عليكم موضوع أنا ما أنت وابل عري هاي وحب أن بانك هذه دونا إن مركا هو رئيس أنك بالله وكي قومي بسنة الله ما أنت أسك جاب قومي بسنة وآه in baadi sida ciwaankaba aad ku aragteen baadida kugu raagta xoolahaaga mooda waxaan la hadlayaa shacabka reer muqdisho in shacabka reer muqdisho waa dad aad u wanaagsan waa dad yaani darisnimo leh waa dad aad qiimo noogu leh dad kal dad badan isku jira laakiin u badan dad wanaagsan marka shacabka reer muqdisho waxaan leeyahay Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Muqdisho waa meel Soomaaliya u dhaxeysa. Inta hadda degan marka. Haddii aynan ayagu qurxin. Haddeen ayagu la shaqeyn dawladda. Dawladdu waxba uma qaban karto. Haddeen dawladda garab ayagu siirin, dawladdu waxba uma qaban karto. Dawlad aan shacab lahayn waxba uma qaban karto dawlad ma aha. Dawlad walba shacabkeeda waa horumariya. Shacabkeedana kor u qaada. Marka waxaan leeyahay shacabka reer muqdisho waa inaad dawladdiina la shaqeeyaan waxaan rabaa inaan ka hadlo in dadka degan guryaha islaameed dadka degan guryaha dawladdu leedahay marka aan ka bilaabo dadka horta guryaha islaameed degan oo shacabka ay leeyihiin guryaha shacabka leeyahay iska leeyihiin taas horta iswarsi iyo su'aal iyo kama taagna in ay ka baxayaan in ay ka baxaan waa wax aad loogu baahan yahay sababta waa waxaan adigu lahayn Soomaali shalay hadii ay kala tagtay ay kala dhaqaaqday maanta way isu imaaneysaa nin walba oo guri islaameed degan horta waa in aad cafis weydisataa qofkii lahaa gurigan maahan inaad kula murantaa inta aad ku soo ceeshtay waa inaad weydisataa qofkii iska lahaa guriga dadka degan guryaha dawladda guriyaha dawladda dadka degan dad badan baa degan dadka degan marka Soomaalida maanta waa la ogyahay xaaladda ay ku jirto duruufo adag bay soo wada mareen duruufo adag waa ilaa hadda qaarkood ku jiraan marka haddaynan anagu isu naxariisan cidna naxariisanaysa mare Soomaaliyay kuwiina aad u liita dawladda waa ku qasban tahay in ay meel dejiso laakiin markii kulligeen inta guriyihii dawladeed amba inta shacabba meesha joogta aan dhahno waa wada liidana ma loo qaban karaa wax kii liitay ee aan guri degi karin aan meel degi karin aan kiraysan karin aan dhisan karin miyaa loo gargaari karaa haddaan kulli aan wada dhahno waan wada liidana dadku waxba ma haystaan inta badan laakiin haddana way sii kala daran yahay waa la kala daran islaamaha waayeelka ah islaamaha gablanka ah caruurta agoonta ee aab aan lahayn ilmaha maxay ahaata isheeg dadka waayeelada ummaddu way kala darantaa aan isu naxariisanno waa idin wada salaama dhammaantiin meel walba oo joogtiin aan isu naxariisanno guri baad ka sheekaynaysiin oo gurigan aniga meel kale uga guura male iyo gurigii baad isku dhejiseen war haddii dawladdaadu ay dawlad noqoto oo aad la shaqaysa adiga gurigaas iyo mid ka badanba waad helaysaa sababta aad dal nabada markaas hesho dawlad dhisan aad hesho cunugaagu shaqo ku helo adiga aad shaqo heshid ma diide in boqol guri aad dhisan karto
waad isan kartaa laakiin hadda tiraad ala guri baan u fowdaynaya magaaladeenii ala guri baan dawladda u fowdaynaya oo meel aan aadama leh oo ki wax haysta wuxuu yiri meel aan aadama leh ki aan waxba haysan meel aan aadama leh marka seel lagu kala garan kara hadaydan adinku iskala qiimeynin oo adinku iskala bixin oo warqafkan uu iga liita warqafkan uu iga daran yahay adaydan adinka isdhihin dawladdu ma garan karto waan wax idin wada dan ah hadii marka aad sida aad u kala liidatiin loo kala saara dadkii adinku isu soo kala saartaan adinka kala saari karta mar adinka iskala saari kara haddaa adinka iskala bixisiin dawladda xal way u helaysaa dadkaa yar marka oo tirada kooban laakiin dawladda maanta awooddeedu ma dhama dadkaa aragtay tirada aragtay in ay guri wada dejiso guri ma wada dejin karto laakiin wixii yar oo daruurtooda loo jeedo dawladdu way ku qasban tahay in ay meel dejiso aan isu naxariisanno haddaynan annagu isu naxariisan cid noo naxariisanaysa iyo cid wax noo qaban kartaa malaha shacabka muqdisho deganow isu naxariista oo la shaqeeya dawladdiinna sida aad u kala darantiin u sheega dawladdiinna qofkan walaashaya maanta wuu iga daran tahay reerkan maanta wuu iga daran yahay yacni adinka waa inaad isdhexdaan adinka aad isu naxariisataan marka intiini soo harta ee habeenna qadi karta habeenna meel degi karta haddii dawladdiinna aad sidaas ula shaqaysaan oo wadooyinka aad qashinka kala xaqdaan oo aad wadooyinkii la dhistaan oo aad guryihii dadka kala sifaysaan ma diidaysaa oo dawladdiinna cagiinna ay ku istaagto in aad heli karto boqol shaqo in aad heli karto boqol guri hal guri baad hadda aad ku rafanaysaad fowdo iyo wax u samaynaysaa boqol guri baad heli kartaa guryo badan waad heli kartiin markii wiilkaygu shaqeeyo gabadhaydu shaqeysa aniga aan shaqeeyo dawlad nabad iyo barwaaqo aan isku helo wax walbaan qabsan karnaa laakiin marka aan dhaho may dawlad iyo ma raba haddiiba gurigan layga saaraayo aniga guriganba haddaan ka baxaayo dawlad ma raba haddaan dhaho oo aan dawladdii fowdeeyo dawladduna awooddeeda ayna dhammayn in maanta inta qalqiyeed guryaha aragta degan in ay guryo wada siiso markaasoo midi midi ku taag ma aha maxaa noo hagaagaayo maxaa noo qabsamaaya wax qabsamaaya ma laha soomaaliya marka aan isgarab istaagno dawladda keligeed waxay noo qaban karta ma laha annagu haddaanan wax isla qaban dawladda keligeed waxba ma qaban karto aan isgarab istaagno keena walaalkaha ee jilicsan aan u istaagno aan tusna dawladda si ay wax ugu qabato keena xoogaa joogi kara aan dhaho aniga maya waxbaan haystaa ee dawladda aad la shaqayso war waxbaan naqan lahayn waxbaan naqanaynaa marka aan wada istaagno meel walba oo joogno aan isu sheegno runta runta ay naga maqan runta aan isu sheegno soomaaliya hadda waxaan ogahay dad baa guryo degan soomaahan haddii la yidhaah dadkaas ay dawladdan ay tidhaahdo guryahan idin dejinaynaa kuwa guryo haysta baa intay soo baxaan liiska igu qoranayihiin ana liiska igu dar si aan guri u helo asoo guri haystaya guri buu haystaa wuxuu maqlay qolooyinkii gurihii halkaa deganaabaa dawladdu waxay tiri guryaha la siinayaa asna wuu soo istaagaya asoo guri degan buu leeyahay war iqor liiska igu dar iqor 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 marka see dawladdu wax ku qabanay hadhowdin waxaan leenahay dawladdan waxba ma qabanino dadkii bay guryihii ka erido banaankay dadka siseexanayaano dad masaakiinoo meel ay haystaa male war wax walba inaan muran iyo qaylo iyo baalkii aan ku keedna maahan waa laga wanaagsanya aan la shaqayno war dawladda aan la shaqayno dawladda lagu sheegay waa shacab shacabow istaag shacabow ha ka sugin nimankaa meesha taagan ha u taagnaanin ayaga keligood in aad u taagnaatiin keligiis ma aha waa inaan annagu kacno waa inaan annagu wax qabsanno dawladda ma gacmahay nagu dhagaysa annaga markaan wax qabsanayno marka annagu is abaabulayna ma dawladdaa gacmaha nagu dhagaysa naguma dhagayso xitaa hadday dad xunxun yihiin markay arkaan shacabkooda inay shaqaynayaan markay arkaan in dadku ay wada daacad yihiin way ku qasban yihiin ayaga naftirkooda way shaqaynayaan soomaaliyay aan isgarab istaagno soomaaliya inteesanaan baaba'sanayn oon burbursanayn inteen baaba'sanayn oon burbursanayn ma daalayna miyaa sow ma daalayna annaga waan daalnay oo waa macaanay aan runta aragno marka aan la shaqayno raggaas meesha loo doortay keligood waxba ma taraayaan waxba ma sheegi karaan haddaanan annagu la shaqayno haddaynu shacabka la shaqaynin waxba ma sheegaan waa inay shacabku shaqaystaan waa inay shacabku ayagu isdiraan oon la dirin ayaguay isdiraan istaagaan shacabku haddaynan ayagu istaagin dadka waxba ma sheegayaan aan istaagno aan u kacno hooyooyinka degan guryaha waan ku soo naqanayaa iyo waalidiinta kulligooda
hadii maanta aad dawladdaada la shaqeyso hadii walaalkaaga adiga ka darna aad tiro war qofkan aniga maalmaha meel si degana karaay qofkan meel u degi kara mal waa islaam waayeela waa oday waayeela amba waa reer agoon aad tiraadid oo aad saas la shaqeysid wiilkaaga ma soo taariibaayo ogow wiilkaagu badda kaaga ma dhimanayo wiilkaaga baaba iyo burbur kaleeto iyo oday isqarxi dhahaya ma ka arkaayo sababtoo waddankaagi baa dawlad kaaga dhisantay waddankaagi baa dawladdaadi ku kacday wiilkaaga shaqa boqol shaqo kaaga helayaa waddankaagi dhexdiisa waad ka nasanaynaa taariibtii waan ka nasanaynaa badii aan ku baaba'ayna waan ka nasanaynaa qarxiskii haddaan la shaqayno war cid kalaba isxaan qof walbay naftaada adiga isxaan u samee qof walbay adoon cidna waxba isxaan u samayn adiga isu samee adii markaa isxaan isu samaysa aniga ayay samayn kartaa aanu istaagno war ilmeena badday ku dhammaadeen haddaad maanta dowladdan aan iska fawdayno oo aanana waxba ma tarayso may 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 dowladdan waa reer hebelo waa fulaano ma shaqaystayaashan oo kida aan dhahno maalin walba ilmeena soo badday ma sii aadayaan maalin walba ilmeena soo lama qarxinaayo maalin walba ilmeena soo cadow gacanta uma dhigaayaan kuwan aan qurbaan la joogno maalin walba bar xabsiga ku dhammaada bar maxay ahaa deegaanka intay naqdaan meelaha lagu dilo sooma naqanayaan soomaali aan kacno waan hurdaay hurdada aan ka kacno soomaali meel walba ay joogto waa inay hurdada ka kacda aan isu naxariisano aan isu naxariisano haddii aan naxariisu soo ay timaado soomaali waa ka gudbaysaa tan laakiin haddii la dhaho heblaayo maanta kiish daqiiqa la soo siiyo yaa soo siiyo hebel waa inaad erked hadduusan aniga isiin waa hebel horta heblaaya adiga ma kaa daran tahay ma kaa nolol roon tahay ma ku dhaantaa waa inaad tidhaahdaa marka ugu horreysa waa inaan u kacnaa dadkeenna waa inaan isu naxariisanno waa inaan la yidhaahdo bal qofkan iyo aniga aan isu fiirino qofkan waxa loo qabta e aan aniga weliba aniga u doodo oon dhaho dawladdu waa inaa qofkaanayta waa qof liidata waa qof sidaana xaaladeedu way sidaan tahay intuusan qofku asigu kacna adiga u kac qofkan waa sidaan guryahan annaga guryahan heli karna qofkan meel ma heli karo may ma yeelayna soomaali baan nahay waan kacaynaa waxaan maqlaynaa guryihii qoladaas guryihii ay deganaayeen oo dawladda baa guryihi u baahato guryaha la siinayaa aniga fillada khatarta ay ku jiro waa soo cararayaa waxaan leeyahay liiska laygu qoro haddii kale sheekadu waa qabyaalad waxaas marka ma lagu shaqayn karaa systemkaas ma soconaysaa soomaaliyay marka adinkaa dawlad isu ah haddaydan adinka wax isu qaban haddaydan adinka dawladdiina garab istaagin waxa ay qaban karaan dadkan meesha noo jooga ma jira waa inaad adinka u kacdaan waa inaad adinku istirtaan waa in aad adinku danihiinna ku fikirtaan horta dalkan iyo dadkan sow adiga ma lihid waxaan baaba'aya adiga sow ma lihid yaa kula leh adaa iska leh marka horta taas aan fahanno hadda shacabka muqdisho muqdisho waa caasimada soomaali soomaali weyn meel walbay joogto waa caasimadoodii quruxda qof kastaa ku faani karaa haddii aan quruxsanno qof walba soomaaliyeed uu ku faani karaa aan quruxsanno aan u istaagno buushashka wadooyinka laga dhisay wadooyinkii dhexdoodiyaa buushash laga wada dhistay war sidaasoo kaleeto waa laga wanaagsan yahay war aan wadooyinka nadiifsanno dowladda wadada markaa nadiifiyo way ku qasban tahay inay dhisto iyada way ku qasban yihiin inay dhisaan laakiin dowladda waxaan dhahaa buushkayga ma dumin kartid waryaa haddii kale magaaladan ma sii deganaanaysiin ma soconaysa taa ma soconayso marka aan u istaagno dalkeenna aan u kacno dalka aan isfarno wanaagga wanaagga aan isfarno ma aan xumaanta iyo qabyaaladda bis inaan isu sheegno waa inaan wanaagga isfarnaa meel walboon joogno soomaaliyay wanaagkaa la isfaro Yeah.
وعلي السلام مر لبات لما أنت ماشي ملك سجوتين قلوا حن أركي مقشر رير بس كان مقشر رير ملها مقشر سومالي أردن باله مقشر وعاصمة السومالي سوماليات مركب مقشر رير ملها واحد رير ليه هنا نوم بعقان نبا قبل أنا الشيء قحط رير ملها قف ولي بق أسوماليات بس كله رير واحد ليه هين أغنية ما جرت قف كله مل قري سوماليات ما جرت أركيسان لقالهين برعان لقالهين بوساسان لقالهين فيدبان لقالهين كسمايان لقالهين مقدشة عاصمة الصومالية لنا سال لقالها إد وح إكرلي لنا هاي مجرته وح لكرلي هاي ملها مقدشة عاصمة الصومالية وح انقلوا الترباين عن حضر صدر برنامج كي قال وح المقلاي إن إجبوت كشرايان مدعويني قال مجد يا قال كي سنة وجماعة ماشى لجوه شيء سيناي إن إسماعيل عمر قال له وأني ولا كان وأني صوماليات وأن هشي سين كرا وهشي سين كرا ما دحدينا لكن واحد عيبة أو عيبة كل اللي أنا قرأ يجي جا واحد أذن كل ما يسمع ويدين إن برنامج إذا كذا صوماليات هدي عيبة دحدين اللي إذا دميه واحد أذن كل لبنان صوماليات باتين لبنان مال ولا دكان باتين كذين لما يصير كرتين كذين سوى إيمان كرتين وهذا هل ذكرتين وحوين أو إذن دحيا لا ماشى اسمه ورسيوح أوقف سنة بس سيوح أوقف سنة مكة إن مقالك على تأيي اسمه عمر قال له وحكى له وحوين أنا أوطقنا إياي لكن هالشي سي أب ووح لقى قرح بدنها لا عذيبة حتى أنا النقدة والبا كوي أنت تسوى ذا هالشيان دنتوا ذكرتان استد ذلكوا مدك ماشاس لي رادو قبل هذا عندي حي سومالي اتكم قن ملها رير كل جس أيضا ملها مركي يعني عن كل هذا هذا كي كلا جوجوينته مرك أتكو دي كل هذا يو ولا وده دقيا قال مدك يا ماشى عن كلا تأو إليين قرض عن كلا تأي أيوه كلا جوستين لحظة كلا جوين سنة وجماعة سومالي عد عند جنين ملها وهو ماشى كلي أولورني مركي اللي اسكو جوين جوجوسكي كله يعني فكر كات ما قبل أنا وعن قبل إن عن الصومالية قدنا إجرا هاي قبل كست الله شجع الصومالية إن عن لي وأنا مسنا عنك يل كذا إسكو جوين تلف تركيا دي بتكون هالشيء لدين ورهالشيء أو نور بابا هالشتو دل كيسة أسيء أنفع عيسى وردل كان يدل دت كان عن نحن وردل كان أنا جا إسكله وردل كان أنا جا إسكله وقاعد هرت إن أنا أقول لنا إن أنا عد كلا لهاي aan u kacna dalkeena marka reer galmudugo u kaca dalkeena waa ka hurdaan istaaga googooska waxa noo ahaaday bari baan isku wada darsan doonaa hadii Alla idme ah markii dhulkeena iyo dalka dawladeena ino istaagaan war inta aad goosanay oo aad gooniga u gooseen walba ku heshiya oo ku midooba oo wax ka qabsada oo dhista oo ay ka qota oo maxay ahaato ii sheeg soo noleya ilaa ma noolo dhulkaas waxa ognahay الله استعجب ور استعجب حتى قرر عن رير بطلان لليها أنا سياسيين تما مسني لكن كل كده كشعب قاعد وايد استن دولة وما يدسين سياسي نما دسين شعب قاعد استا شعب عمرك شعب رير قلوا مزوجو نما كاجبوت إسلا هذه أنت أسكت إنسان أفرح قاعدين أدين كل استا للكينا للكينا استا أو حكونا قضاء أو محيا تيشك علاش هو عرقتن أبارو مرك إذا عندك بيماستان على القبطة أو هرم مرك شعب كارستك كوا ذلك جوا كوا دي بده جوا قرب جوكتا لستا قبل كستي مجالك كست أقرحن نسياسي ما لسن شعب كارستي شعب كوا استاق واستاق للكين هلا استاقوا قال مدق ما لسنا واستاق رجال مدقوا مال الله يا ماشاء جوكتا وقع فإذا وار شباب ك وارقتن نكان كرتوا أصلاً لقاس كرتوا قصتي حتى ما أقانه والله ما قاعد يضل ويه دمان بس رالي كم إيه يعني ك لول كان لك لو جوينا إبل بقى أنت على إيه إبل بقى أنت أسكر وأنا رالي كأهيد لكن كافر قلبت حتى حاجة ويه أنت أقل منك إن محوها كي كرتوا أسكرنا كسمعي بقول كيس هيست كسمعي ما قاعد كسمعي أم بعسنا كأرقنا وأحكي لهم أرقنا ماله ورتنا على وكسار أوكا لكن أسكر نكا
الشباب يا وحبا كايستان نمان ايسكو تاغن هنا ايسايستان ملاح لكن قلوين كان رير قلمدو لور قبيل لأي الار شايبا اسكو قلا جيدان ايوغا وار جيجيب تما اهاني سياسيين تا انسكا دافنو حال اسكا ديغو سياسيغا حد استانا شعبك للكودا وار شعبو للكينا لسعاد او كاكا عفا ديغا هردادا كاكا شعبك هاو يستاغان للكودا شعبك رير قلمدو تد سومالي او دن كا قوان باتين سومالي او دن باكو دن ماشاس او كاعا أظن أدنى أقوى أبيين أظن نكا سياسي غفيرين أظن أنا غفيرين أذيك أدنى تعالوا صباحاً أذيكو أنفعي ساي ورمال والبو صوماليا دلالي سو قف قصة أو صوماليا أنفعي إدو البو أو صوماليا بي أنفعي سا ورنبطة واشي خالئة نو البو لنا عاقا كقف سبديلك نو البو لك صوماليا لنا عاقا كنت ماشاد كتجنت إي ماشاد كجوت إي ماشاد أذو أمسنتا إنا لا ذاي لسحتا ماشد أذوق أمسنتها إن أذوق لا ذعي واستاجوا لس إنها أجهي بيسن لكن رير هبل بقى أنت إسكال رير هبل أوكي رير هبل كإسكال ده أذوق لك أنا أمسنتها إن لا ذعي لك أمسنتها إن أذوق لا ذعي لسه ماشد لسه وحبي إن قناة تامر كي أنا قاعد لسه أنا هنا عيل كده لسه أذيك هبل كلا أصاد لسه هبل كلا أنت وكسر لسه وحوي إسقاب صناعي وأنا قروح بنانا يعني war dawlad iyo siyaasi waxba ma qabtaan shacabka wax qabtsada shacabka wax dhisa shacabka horumariya dadku shacabka u kaca shacabka istaaga maxaa anagu dhacay maxay tahay hurdadan war dadku maxay u hurdaan war hurdada aan ka kacno meel walba oo aad joogtiin waa salaamantihiin dhamaantiin horta aan ogaano in Soomaaliya anaga aan leena qof kasta oo Soomaaliya in uu leeyahay Soomaaliya oo aan laga lahayn gobol kasta tuulo kasta inuu asaga leeyahay taas ayadoo ay tahay haddana tuulada iyo dhulkii yaraa aad ku qoobteen waan idin yeelnay tuulada iyo dhulka aad ku qoobteen dhista oo qurba joogtay ka ah dalkiina dhista nin walba meeshu joog ha ka dhista dalka waan idin wada salaamay waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ciidanka Soomaaliyeed ciidanka Soomaaliyeed waad aragteen guulaha ay soo hoyeen kama daalay kamana daali doono kama daalay kamana daali doono dowlad iyo dad waxay dalku yihiin ciidankiisa ciidanka Soomaaliyeed oo kaca dhalinyarada Soomaaliyeed oo kaca ciidankiina shacabka Soomaaliyeed oo ciidankiina $10 iyo $20 ha fiirin dowladda ha fiirin siyaasi adiga ciidankaas Soomaaliyeed baa ku anfacaya oo ka adiga ciidankaas Soomaaliyeed si waxba inoo naqanayaan waa aragtay al-shabaab hadda wadanka sidee ay nadiifiyeen qof kasta waa isku qufulin ciidanka war ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed maya ka maya de haddana waa yahay tuuladaad adigu leedahay oo aaminsantahay inaad leedahay ciidanka jooga wax tar adkiin baan ku hadlayaa adka aad jeceshiin xitaa tuulada aad joogto ciidanka jooga wax tar qof walba oo meesha uu joogo wax taro way ku midoobayaan Soomaali laakiin intaan iraahdo aniga tuuladaas ma leeyahay tuuladaan aan leeyahay tuulada anigu aan sheegtay in aanan waxba u qaban aan wax allee waxaan u qabta lahayn maxaan ku sheegtay ilaa waa la diiday in aan hal qof naqano oo Soomaali weyn la wada naqso ma okay tuuladaada ciidanka jooga xitaa wax tar anaga waxba ino tahay qofka Soomaalinimada ay ku dambeysay qofka damiirkiisu u shaqeynayo wuu ogyahay askarigii wax la siiyay inuu askarigiisa yahay Soomaaliyay dhowr ilaa 10 sano annaga dib toonahay oo aan daalnay oo aan qaxaynay oo aan rafaadaynay oo aan wax walba nagu dhacayeen war tuuladaada ceel ka qodo war waad ogeydeen abaarihii hadda dhacay waa ogeydeen wixii soo maray dadkeena maalin walba markii wax nagu dhacaan inaan u ooyno oo u dhaxna maxaan soo binaa iyo maxaan aruurina waa before kasi intii dhibka kiishar ay kugu dhaco kale aan la gaarin ka hormar ceel qod wax yar iska gur qod ceel berri bay dadkaagu aayaayaan intaad aad dhowdii markii abaaro iyo oon iyo rafaad ay dhacaan aad ooyi lahayd maxaan ka gaarnaa intaan dhihi lahayd nin walbo ogow in aad Soomaali tahay adiga ogow wadamadan aan joogno xataa inayna waxba aadan isu ahayn waa la noqon nin walba wadankiisii u aadaya wadankeena marka inaan sidaan ku eegano ma ahan waa inaan u kacnaa wadankeena waa inaan u istaagnaa
قف أن أون حريصنا يقف أن هو أبينا يقف أن جعلي كج كوج على هذا أن لا يعمل أنا أقول شيء سومالي أنا أسومالي دول كاس نبا تدقس عطى أنا جا إسكالي أنت إيجالي ما لها قف والبو أو دول خرطين أنا إتبقى على هاي أو أدو على لا دول كاس تأو سومالي هذا إسكالي إتكلم مني مركا كنت شسيد عاد إلتا يرتا عاد أون نبا ريسنا هيد عاد كنت جينا هيد عاد وقت يكون نقلنا هاي ما عن هبل هبل وتجا مثل نوتي جو جايو هبل وحبا يسمنهن ما فهمتي أوكي هبل كاسمحو إيه هما كبريبة تجي دونه وحبا إيه معه لكن أنا أنت أنا أوده أنت أدان تان العكس كل صادر درنا أم إلير تولا دان كقدنا بري تولا دان بان كقدنا أنا جاي نعم فعيسى دت كني أم فعيسى عرور تني أم فعيسى سوامالية إسكو دوبني بوا حرقو نقدا أنا إسكو دوبنا مال ولب أن جوبنا قف ولب هرت كل فكر تولا ده هذا يتولوا أي ككرة تبا سيدا عيال الله قد يلاه مهمة دواء إن هرت عيال مهم كواحد واحد برا شيء كله إنت بعها أم بأمن محي واحد برا نعي أنك يرفعت كل هذا جيد إنت كأنك كل عاية عن عيال أقدنا نور با ماشى أجوت وهي الكجو حفظ أجوت وركان لو صدق يكوت هاي تمن دولار كان لو عطن دولار كان واحد بين خنا هاي هل تولا عيال وقد كرتها هل مجالات واحد ما كرتها شعب ترى المغزش أيه غنا أيه غا على الأمم بعنا أيه واحد يبقى هاي هين إن أيه سون حارستان كل كود النظيف صدان كل يا أيه دكان هين أو دولة دمانت أيه سكو هستان وإن أيه كفكران أيه رادان هاي سير الأكرة دراني هاي إلا أنت رندت أه ما أود الدولة دكوريا إن يورستو سير الأكرة دراني هاي سير واحد يرنا سير الأكرة سير الأكرة دراني هاي هلا صوبيو أو دتك درنا دولة هلا تصير قف كي كرات سامان مال هذا يدو بريبو هلا يا غريبو ما أنت كم تدا يا غريبو شيرة بقول كوري ولا مركز أدو شقى ستة مركز دولة النبض نقطة مركز الكاغو النبض نقطة هذا وحول بهلا يا ويل كاغو وكل شقى ويل كاغو أصلا بدك كاسو عادل ويل كاغو أصلا كاسو تهريب أم بقبض هذا مقفى أصلا كاقصة مقفى رعلي مكان قان كرتين إن ما أنا والبا إنتي الدولة كست أم بربورينو عروتين المقفى قاعدتو عروتين واد عرقتين مقفى ما أنت بحوصة مينا وعي غير ليبيا نقص مينا يا واد عرقتين تاسمو أتكيسن كرنا وامي وإن أن دولة تحتها هذا حمتا أن حب وأنا قوى كنسنا أو أن كجها النادل كنا ورني والبا ودل كاغا تحقوتها كجها دل كاغا لسو دل كاغا إنت إن اللي أقوى وناك أو دل كاغا أدوسو بكرتها كاكرم ويال دل كاغا واتسلامتين مر لبعض يا مر سدحات هذا أمها سنتي مال والبوجوكتين وناقة أون إسفرنا وان وحكونا قنكرنا أن وناقة إسفرنا وناقة أنا وحكوا ريا إن أن ألك عبسي قبضنا سوماليا أن هرت إلهي كبقنا مال والبوجوكتين جوكنا أن إلهي أطوبت كنا دم بيبضن أو أنقلنا نلك جوينا يا أن إلهي أطوبت كنا استغفر الله يسقى أن بضنا مركان إلهي أطوبت كنا ربي سبحانه وتعالى وحول بوه ينوفض زينا يا وحول بوه ينوفض زينا يا أنا اسكالينا مركاك بعد أن إلهي أطوبت كنا أنا سون حريصنا مركان سون حريصنا الباب كستو نوفر مايا دولة تستحت هذا النوع مد وناقب إلهي نوقك كنا يا مرك السلام عليكم قربنا بعدين رجاء